inaan apology ka bixiyo iyo nimankii hankoogu madaxweynaha ku xigeen oo ahaa soo dalbaday Jamal iyo Abdirashid apology ma ka siinaya inaan iyaga baal maray oo ninka hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya horta waxaan waraa saad iyo aad bulshada weeyaa waxa la yahay kullu ibn aadam khataa khay khataa oo tan yaa iga qalo faraa gar ahaan mas'uuliyiinta dhaqan ma aha wadarta afrikaanta badan mas'uul qirta khaladka dhacay weeni ma wajira baa saada inta badan waa doorin waayis marka daahir iyo gamintiisi hore la amaanayo iyo ay jirto dimuqraadiyadii dalkan iyo sida wax soo saareen maanta kalmadda uu sheegay waxa weeye kalmad xaqiiqa oo jirta oo isaguna soo taabtay annaguna waan soo dhaweynaynaa waana ku qadarinaynaa si xushmadana waan ugu ixtiraamayna waxaan leenahay madaxweyne waanu kaalmi doonaa marka xukuumaddani heshiis ay gashay oo ay hakeentay baarlamaanka oo la ansixiyay ma jiro waxaan qabaa inay qalad tahay waxaa sameynaya sidii ay u soo laalaabeen kuwii laga sameeyey shidaal baaris daaxaraaye saanki shidaal ee joogsaday an waxaan qabaa intaanay dhibaato kale inuu keenay in laga joojiyo ani waa arrin muhiim ah oo muhiim ah dhammaan shacabka iyo xukuumadda waa arrin aanay habboonayn in si fudud looga hadlo amniguna ma aha wax shaashadaha lasoo dhigo ee waa wax si asturan baaristiisa haddii wax amniga dhibaato ku ah ay jirto nidaamkii loo mari jiray ee amniga loo maro saxankeeda baaristeeda iyo ogaanshaheeda xogta dhabta xukuumaddana waxay ku fashilantay inay shacbigeeda oo ah qaybta ugu muhiimsan ee ay adeegsanayso waayo amniga ma ilaalin karaan afar qof oo xukuumadda ku jira iyo askarta dalka oo qura amnigu shacabka ayuu ku jira haddaanu shacabku la shaqaynaynin xukuumadda iyo hay-adaha amniga waxba suurtagal ma leh shacbigana ila colaystaa waa qarad waayo shacbigu waa kuwa lagu degan yahay iyagaana ka war badan ama laga heli karaa xogta intooda badan ergaad bixiso erey sahlan maaha caalamka oo dhan waa erey khatar ku ah waa erey layska dhowro waa erey loo dhabagalo xogtiisa innagana xukuumaddani waa xukuumadda mooda inay ku faanayso amni darro inay dalkan iyo maamuso kelmadda barsaa ka akhriyayay tifiga waan daawaday waxaan arkaa in taageero masuulnimo barasaa kuwuxuu matalaa dowladda dhexe markii ugu horreysay maaha hore ayuu yii hog khatar ku a gobol mandaqada ayaanu soo galay oan qabanay oo gudday oo soomaaliya ka yimid buloni arrin jira oo raadlana maaya marka isagu ma laha dee wuxuu isleeyahay gobolka ku xumee laakiin inuu dacaydinayo guud ahaan nabadgelyada dalka ma ogaa taasina wax qabad maaha waa dacayad uu dacaydinayo amniga dalka guud ahaan iyo gobolka gaar ahaan annaga hadday tahayda noqoto hadii alla idhaahdaa siyaasad cad baanu ka yeelan doonaa waxaanu gaarsiin insha allahu tacaala in bare saabka gobolka la doorto ee aanu noqon in qof laga soo kaxaysto meel alla garani barsaw dhamaax wuxuu muujiyey muddada gobolka joogay dacaayada fara badan waxaana moodaa in loo soo diray inuu gobolkan ku abuuro qas iyo kicin waxaa la xixiraa dad safara ama iska jooga suuqyada oo lagu sheego jaga waxaa la sameeyey kontaroolo dadka lagu baadho oo caanaleyda iyo dadka suuqa badbaadadu adeega way imanaya lagu joogsado wadada waxaa qaalad ah in culaysta laga saaro gobolka waxaad moodaa in laga raadinayo arrin aan loo baahnayn oo iyagoo xukuumadda ay abuurayso nabadgelyo horena waanu uga hadalnay iminkana waanu ka hadlaynaa xukuumadda aa ka fiirsato arrimaha ramaax ka wada gobolka mas-uuliyadda waa wax la qaybsado oo la wada leeyahay
ما هون يسيدوا بحكار صاران قف ملبا وما يحبوا كتبتا وقاش وحيا ذاك مسؤوليات قال إليهن مسؤوليات إليهن يحوي إن كل حساب طبعا أنت قبل كلمة ليسا الدولة اللي حكومة ليسا مسؤوليات إليها يعني طبعا حدر يجبوا غيرك هجوغان مسؤوليات قبل كشغية إن لا يشان حريدو يحساب إن مكرفون هذا غير يتم وحكة ورحبة وتأين تسجي مادو وتصح يسكوين وسودو بني هذا الكودة وحليها هاي وحبدا ما يلاقي طبيعة مسؤولية بدا با لوسان وضياشو وحبدا يشرب وحنا ليه كبورينا يا إني بلسا كتوصل قربان إنه بل رمحنا وصحفين قبطوا إلى هبان هنا يقولنا إلى هذا هبقى النواق يهره إلى اليوم حكومتنا حسنا جوية حجة إلى الاستعائلين يضطر كان عن